ciyaarsi heesare ah loo soo ogaasimay ayaa maanta ku dhex martay garoonka sayladda ee lexle stadium ee magaalada burco. Kooxda heerka koowaad ee dowladda hoose ee degmada burco iyo kooxda shabaca stories oo ka socday magaalo madaxda gobolka sool ee laascaanood, waxaana ciyaartani soo buux dhaafiyay dadweyne aada u tiro badan oo u soo diyaar garoobay sidii ay u daawan lahaayeen ciyaartani dhex maraysa labada kooxood. Ciyaartani ayaa labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar aada u hufan, ayaa si nabadgelyo ah kusoo gabagabowday, waxaana inta ay ciyaartaasi socotay aan labada kooxoodba u suurto gelin inay wax goolola keensadaan. Kabtanka kooxda dowladda hoose ee degmada burco, Mustafe Maxamed Axmed Mustafa Xariif, ka hor intii aanay ciyaartani bilaabmin sheegay inuu ku faraxsan yahay safarkan ay kooxda gobolka sool ku yimaadeen magaalo madaxda gobolka togdheer ee burco, isagoo weliba sheegay kabtanka kooxda dowladda hoose ee degmada burco in kooxahani ka socda magaalo madaxda gobolka sool ee laascaanood ay si weyn usoo dhaweynayaan. Waa kabtanka kooxda dowladda hoose iyo gobolka togdheer. Waxaan maanta ciyaar munaasabad ah la ciyaaraynaa kooxda laascaanood ee shabac star. Kabtanka kooxda shabac stories ee gobolka sool ayaa isna tilmaamay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha ay yimaadeen magaalo madaxda gobolka togdheer ee burco iyo weliba inay ciyaar la ciyaaraan kooxda dowladda hoose ee degmada burco. Waxaana kabtankani kooxda shabac stars ee ka socda gobolka sool uu wax laga xumaado ku tilmaamay fal ka dhacay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada burco kadib markii ciyaar saaxiibtinimo ay garoonkaasi ku yeelan lahaayeen ay hedheeyeen khilaaf badan oo u dhexeeya maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka togdheer, taasi oo gebi ahaanba xanibtay ciyaar maalintii shalay ahayd ka dhici lahayd garoonkaasi. Iyadoo markii hore aan ku ciyaarnay stadiumka weyn, ciyaartaydiinu ay ahayd shalayto, ciyaartaasoo shalayto noo dhicweyday oo qalalo iyo waxaas ka dhahay. Maantana maxaa aan ugu faraxsanahay haddii maanta kooxda dowladda hoose na ballastay ciyaar saaxiibtinimo oo nadaam lehna nagula ciyaarso garoonkeeda, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wadooyinka u dambeeyeyba ayaa waxaa si weyn isu soo tirayay khilaaf badan oo u dhexeeya xubnaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka togdheer, taasi oo keentay in guud ahaanba kooxaha martida ee ka imanaya gobollada Soomaaliland ay kusoo hungoobaan stadiumka koowaad ee magaalada burco sababo la xidhiidha khilaafka baan ee ka dhex taagan maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka togdheer. Khilaafkan ciyaareed ee haatani ka taagan gobolka togdheer ayaa isagu maraya meeshii abid ugu xumayd, iyadoo horena baaq loogu gudbiyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland. Ilaa iminkana ma jiraan wax farigelin ah oo ka yimid dhanka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo la xidhiidha soo faragelidda khilaafkani ba'an ee ka taagan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka togdheer. Waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi uu baaq culus u diray wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland inuu soo farageliyo howlaha khilaafka ee ka taagan wasaaradda ciyaaraha ee gobolka togdheer. Maxamed Ibraahin Xasan, TV-ga caalamiga ee Royal.